Mansiye çırkan eski seyahat çürü mansiyen çırkı yuvan mantı illa uybe. Kov. Şu ahi nuran ya kalbi gavat şafiri. Soru vada. Mansiye çırkan eski seyahat çireyi mansiye çırkı yuvan mantı eski sarını olilla uybe. Waa ruuxana dhageysanaysaa oo ahay maad hishooni salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhawaada aad baan salaamayaa sahra soo dhow walaalow subeer soo dhawaada dhammaantii soo dhawaada boqortooyo qad waxa iska saari jiray markii hore maansiye jirkaan iska yar saari jiray maansiye jirkii baan markaa maantaan iska saarin wani ilaaway laakiin hawadan ku cunay iminka hawada boqortooyo boqortooyo waxaan ka rabaa laba hablood saddex hablood baan ka rabaa boqortooyo mid aan duro Ethiopia aad sababta ka soo hoyde iyo mid Djibouti ka soo hoyde iyo mid baan rabaa ka soo hoyde Kenya oo intii baa laga tagay kuna qotay idinka war ooye oo intii itiraaf ay noqotay la ooye wallahi itiraaf lagu leeyahay wallahi daaroodki oo intii nabad bay ku doonay nabad bay ku doonay waa habli yar yaraa ee masaakiinta ee Hargeysa joogay ee wax ka baranayay ee noorta su'aal badi weydiiyay horta waxaan soo qabanayaa inaan kan maabtigana maanta soo qabanayaa Xamse ma joogtaa Xamse wabti Xamse baafin Xamse ma jooga Xamse soo qabanayaa maanta Xamse soo qaban waraa la ooyo war ooye ooye ilaahay baan ku dhaariyay ooye ilaahay baan ku dhaariyay waraa tuu soo qabanayaa Xamse iska qabo dadkiina le hawiye waa culbayno hawiye inaan culahay ma ku tusayaa daba maanta dadkiina yar dadkiina ay nagu maray wadaaro dadkii ay nagu mareen ku saxar online oo daaro suuli baan ku leenaa boowana ka urriino war ma suuligan baad imi kana waa istaad leena ka urriina war gal ord ku xaar tokan ku xaarana ilaahay ma daba dhigi waxa ilaahay ma daba dhigi niyo meel alaal meel qabana garmeeno arabti qabate ob suban abdi abakar aad baan walaashay ku salaamayaa ku kacay walaa salaam qaaliyo hawada ku samarinaya adiga babygaaga baad baan ku salaamayaa baaqan indriya waxa weyn dhalinyaro in badan bay kala maqleen waa soo rogaal celiyay baaqan idin sheegaya waxa weey xalay tolo waxa arkayay kii naasa waa weynaal ahad waxaan ahay daarood ninkaan daarood macaay waa daarood dalkii la degeen daarood dalkii la degeen oo ninkaan u macaay daarood dalkii la degeen dhubaante iyo warsengel baan ku dhaafayaa daarood kala dhaxaarkoodu haarkiino dhan daarada waxaan ku dhaafayaa wallahi warsingal iyo dhubaantan aan ku dhaafayaa kaana sabab weyn lama arkayo xalay caayid amsaki caayid fanaanka amsaki caayid kaas weeg weyn soo korinay Hargeysa inoo joogay weyn dhalay weyn dhalo in soo korinay qof weyn markuu noqday buu weelay dubeeyay isaaq bay cunay inagu xaara ilaahay inagu dhaariyo balayga bal dadkeeda haysatin waxaan laayeynayo wargeysa waxaan ka saara oo bura ka saara oo goor ka saara waxaan abaal idin ma hayaan wallahi tii ugu dambeysay wataa labaatan sano ee Hargeysa joogtay Hargeysa wax ka baranaysay jaamacad ka baranaysay even itaayada ajnabiyadu because aniga tiray ajnabi baa kat waa dalkayga doomay dhalan iyadoo ajnabi wax haysay shaqooyinka dalka ugu sarreeya TV ga ka noqotay turjumaan hadaw TV ga dhan oo cable TV aan ku faanayna diwaan cable TV ma leen bay gudaha uga soo dafa turjumaan baa ka noqotay shawyartu waxay moodaysaa inay caafi inay filinki ma oran jiray caafi yaa war muhaan muhaanad iyo wixii inay turjumayso wallahi dalkaaga soo dhucay dalkaaga qabardo dalkaaga qabo oran naga tag wixii ilaahay nagu ka dul saas nagu doon ka dul mareerdo dalkaaga qabo imiga noorayba tuta anagu soo noqon dalkaaga hadaa jacaysay aad muwaadinad tahay
إلهي وأنا خاق برينا إنه ولا إلهي نقص علي إنه إلهي نقص علي ولا أطلع خاق قبوا أولا نقت أولا نويمان أولا دعاء ما هن سودا ويني فتعسر فتعسر بين سودا ويني تعسر بين سودا ويني الديو شيخو حنوسرايا تمالا غرو اديالا كهيرو بدا ببريا لغيو الله سومايرو سليسيتون كيو وحانو استد سوليدا لغرد اوكي اركي بلا بلا باي اركي هاوشي سو صوتا موزاي موزابي موزابي بابا بابا با. اساقوا عنصر اساقوا عنصر اساقوا سان ارورتي سو دلاي ارودكو سو دلاي مخنوت كمخنوت كو دلاي ارورتي سو دلاي هرغيسه جوغان 20 يار اسبوع كبرني هرغيسه إذ واحد وديسة ما جبتوا كير أو قعدت قبصي وانتجينا وانتجينا ونكا وانتجينا وجهاد مرة ديسة خد عنصريين مرة ديسة خد عنصريين وانتجينا عقوق غبطة تبوتي وطقي تبوتي إيربورد قاعد ولا إيربورد لقوله هاي هاي يار دب عصر يس يار روك يار روك نعم تقول عليك روك بات تقول روك واركان ير هذه هي نهار روك بات يقول لي أي بات أي بالقبر ما لا يبين كل هذي وارني وتد كان سيادة ولا دقة تد كان سيادة ولا دقة ما الماضي رجاله بعنيين توسا تد كان أبال ما هيان عبد الله عبد الله وحلق اللي يد ما قط صا وكمرة الدين وسوق بسنسا ciisa murada kala dhacaysa naasaad dhaqankiina oo bilowday dhaqankii oo wanka bilowday ani markii ugu horeysay dadka arko meesha ka yimaaday deeqad weynta buraye walaay buraye meel yiraweyn oo injineer suuliban isla gal waan yara suuliban isla gal mid ba fadhiyo qadaad inta lagii ba fadhiyo gafarowlo safadiya waan galay oo soo noqday waxaan wareed saaxib soo haarine oo soo dhuuse iga xirta saaxib 100 baan ku siinay 100 sagalo kun kaan buulay kun arma ayu 100 baan soo kaatiidi ma amaan haarin naga meesha abow mahar ama dhuus kun leeyahay kun leeyahay marka qadaad weynay suuliyaasha ugu waaweyn hargeysa burco boorame ergaab plus aano dadka horfadhiya laad ka guraa idinka dadka futadooda ilaaliya dadka futadooda ilaaliya dadka dhuusadooda iyo xaarkadooda deelaaliya waa idinka saax bagayno waxa hadaan ugu saaqnay wallahi ma geeyo ninka faragna waa toogarinay wallahi suulan ku ridayna suuli isagoo nool baa suul ku ridayna isagoo nool laakiin adiga oo shaqada u deena waxa tahay in shaqooyinku waxa yihiin shaqooyinku dadka suuliyada deewaysiin dadka inaad mariya u maydhiin dad kubar ka seexdan inaad buliyaga dadku soo qaraacin qow qow waayo abow unaka waayo unaka unaka everybody bahay ma yaasa unta ma cunino kama saan keenay bird ka ilaahay si aad rabtaa inaad ila sheerin greysi sheer greysi asono adaa weyni ay kanbe asono tuu wiig spam magla oo halaaban magla laba wiigo oo halaaban magla maatadi ya arurti raayo dumar ka in ka tagay chaayl kanare chaaylka waxa la leeyahay ninku wuu waasay waan idin dhageysanaysa keenay ba waran in yar oo khayr ka baan waan ka yaray internet baad lagu soo subat way daawanaysa aydayda iyo aflagaadeeda iyo siraadkiiga dhageysanaysa ii waxa ka soo qoreys orna asbaat iyo orad haar kaska mayd umariyaaga mayro oo quraan akhriso deena korka in aanu ku aanu madax ku akhriin waan ku siraadayaabe waan ku siraayay wa service abba waninkana waa waalay maybi abba waninkana waa waalay dadka dhaqan xun ilaahay ma warno walaahi hadaan waalay adi kartay inaan waalanay bade bidiyad ka talaaso saax sariyay way qorday walkii abuun graadi sariyay way qorday hor guriga hooyada qabaday war amin oo taab ku saameeyo oo soo noqday waa soo noqday alla buufiyo daawan isli fanaars ka noqo fanaano qaan si wanteen way duriyaday meel kasto aad joogtiin balanteenu waxa weeye abta wax soo qabtay xamsow balanteenu waxa weeye meel kasto duriyaday aad joogtaan inaanu taageerno madaxweynaha qad ka hagaati anoo koobi garan horta hadaan blok saaro ka war meel ka badinba hadaan blok saaro ka war
ميانا كابا دين ميانا كمية ميانا كاعن في عينين تم بلوك صارو أضوي داونا إيا وعيسو كوكورا إيا وإلا حضل إيا وبلاد سكيدي يدن أي كاري يكورون بلوك صاري نيكو عقي يو نيكو فربان ما سيجانا دي فاري عبد الله ناي ساحب أنو قبايدا كتشرا قبايدا قبايدا لا تريو إيما دا سوماليات لا تريو كتشرا فربان ما سيجانا فاري عبد الله ناي ساحب إن لا ديرا وانا ساحب كورو كاتشا كورو كوربانو كاتشا ولي ساحب نوعنا نو بيوم كبدو وروا صون نقضي وحن صون نقضي وصون نقضي قلاد وانت مدو مين الغطور انت الرياد دائم مدن دي قلتك يا وحوي وروا سرادة يا الله يدين مي سرادة يا الله قلاد انت الرياد دائم وحن دي قلتك يا ولا على يال مع عمد قرام بان فرط مع عمد قرام بان باري لك فرط وعرورتين يرد دي ايه كان عرورتين يروا علي كان دي رسو مين لانو عرورتين يرد دي كان عدي كلا قلاد وانت عرورتين يرقرع بيدك برسا قرح سراد أمبولو أبابو بو بدان قلا بدا دوس أبابو بعدا دوس بيسا دا كنا عروع كنا عروع What is this? واحد ناقر حمال نظر كنت سويت رسو داكسي وارو واحد ناقر حمال نظر كنت سويت رسو داكسي سوزين كلا أبوان نان وهيسان سمينا وهيسان قاطنا إلهي مديسة قراني ورسولنا قلناي إنك غير إحار فرماسي دين كينا إنك غير إحار فرماسي دين كينا إذن إحار فرماسي وادير كي نعرض باكو تالا دي أدك يو هيدا إحار فرماسي إنت عرفك قطفة إنت عرفك قطفة إنت خاخ بو كودا نعرض تلو عليك تقوريا واللي يبلي تلو إريد إريد دادك سلا وران كراوا دادك هو أي مجاهدين تلالين دادك مجاهدين تلالين وي إنا يلا مجاهد تسكت سكتة أنا مرة إنا يلا مجاهد تسكت سكتة أباي مجاهد هايو أبوه جاي مجاهد هايو أباي بري دكان رعيو أباي بحابد سو كروج ريو روح مرة بانو روح مرة بو رجع مجاهدين ترى الله الله يا برتا هو عن كلام الله يا صاحب كي أنا يلا دي بقولي سلطان كم مجاهد كلاي دلك ترمل كديرة شو جا نك أصولي بلي تلمك يا بيبك بناي أنا يلا دي بقولي والله يبوب فيها والله والله نعب نعب كنت كلامك يبو فيها والله ما لنا من ميت قادو ولا كيك قبري ما لنا من ميت قادو ولا كيك قبري يا كلها سمال أنت ما تشوف ولا يبو بيبو مدحو قري وبي وبيبو مدحو قري أبو وين وضان النو أبو وين وضان النو أنتو كيف سال قادو وبي يقولي والله نعرض قرعة وركان اللي معي مشاهدين تسكت دقة دلكينا تعلالة دلكينا تعلالة دلكينا وين تعلالنا af soomaaliga dadka weynan barno af soomaaliga dadka bara dadka soomaaliga bara war wiilka saad muuse iska daa waxba in yar gareen waxba yar shar gareen siraadkayga way jecel yihiin iyaga qaadanaya iyaga qaadanaya anuu waan u seeyso hesban qaala way diideen ish abow ma rabno no ma ama baan furto duub ma soo xidho roo yar ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa وش أسر خانسينه كريه سكاس براعه وعبسينه والله يبي معاد الله الله هبين كنوا يقولوا هندو عبسين ما تنتين كم وانو وانبا بهاي تلكم ربان سيرات هرقف أدب عي أفلاجاد بتكون دائما دائما لغتوره ويا وادد لجوس كوريه ويا وحياة وادد كانوا عجوس كورين هو يدي وابيد أمرك وابيد تكانوا هو يدي سكاد شدي ilma yarba arrada dabu ku dhacay hooyada wax ka daba tuuraysa tib weyn naala hooyada ku horiya kaso na horiya tibta en dawa hadu gelay sa horiya ayay ku dhaw ek walla bich wa 2 years duha ma garanayo laakiin aydi hooyadi ku soo kordhisay bu rabaaday mek maashi ayda unuraysa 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 illa la dubbe maana maraba ila mid gado meel ga tuuro la ayma la dimarba حيوان ريد بادية عبد الرحمن أبوك سوق بنا يا عبد الرحمن علي قاس مضي مقيع مقيع ذيك هاد إنسات هاد الدائر هو قاس عنده ويلي هذا قاعد ذيك هاد مقيع سديس إنسات أبوك سوق بنا يبل كاره يلدو كاره يلدو أون رجس كديك وين قاس هو يستك أنا ودمر كنا ساعة رتشبة طلع والله رجينا والله رتشبة تو عادي يا والله يحرق والله يا مكشري دي عادي يا والله يحرق والله أرقبه أرقبه وقاس يدلاين بقاعدك أوكي يمكا فتا ارتوس رالكا سمردا ناسا ولا دا ولا سمردا ولا ناسا ديس كلا دا اديا وين كلكا فديا سميت باتين
aanu dumar ka maahay hablaha umada soomaaliyeed meel kasto ay joogaan maahay mana maagayo dad baan laakiin intays haysanaa dad baan siyaasadda isku haynaa hablaha soomaaliyeed oo meel kasto aad joogtiin hablaha ay gibatiin walaaladooda karaatiin idama maagin laakiin innagu anagu raggan maagin raggan suraadeen ragga ayaanu siraadeenna ayaanu maagin bartan waxaan ka cadaynaya beesha laylaa dhubahante aldaraawiish dhubahante gadaadweyn maaha dadkan suhaynana maaha dagaalkama wada jirno dadan dhul wada layna weeye ixtiraam iyo sharaf baan u hayaa iyaga iyo warsangeli jaamaco ma ku soo qabtaa jaamaco jeegaan jeegaan madka dhammaan laadee ma ku soo qabtaa banaan ku soo qabto oo dadka bal dee sorkeen jeegaan jeegaan dadku waxay ku moodayaan nin garxajisa yaro cadhooday dee ku moodaya laakiin qadaad weyn baad abow wallahi midba maana dhahaasa soo qabto garxajistan mooday waa soo qabto abow aryaataba waan kuuri moogta abow aniga ma aha anigu abow waa barginisaan ahayno ayaa ka tag ani abow waxaan ka hayno waaweynkana waaweynka abar yonis alduriya albuqortooya alreer shicisaaqiya hadday ku arki lahayd gacanta saa toosa rabbaya doho halkaasi aa ufanay lahay bub warwaaxay qadaad weyntan qadaad weyntu dhashay aduriyada ceebeenaysa ee reer shicisaaqiya sheeganaysa wallahi akhriga kugula dilada wallah magaca ilaahay bay ku dileeda wallah magaasa adna layd abo garaaj sanayno war tolkee nagacay tolka ceebeen tolka sharaf baan u hayna oo madaxay noo sudhan yihiin isaaq waa halmid saaxib isaaq waa halmid one people saaxib one people baana one people war isjeclay walaalaanu nahay idinku haddaad siculaysiin oo isyaryanaysiin da idinka idinta laadee idinka idinta la waxaan u baahanay boqoradii waa soo gashay maariya maariyey ma doonayno jeegaanta waryaae kaagan jareer baaba taybe maxaa jeegaanta kaa galay bal siyul hay ku dhigeeg siyul hay ku dhigeeg aynod ilaahay ay ku sameeyeeg sankaagu balintu leeg yeeg orod qol isku soo xid brotherkayga bro gol ama siyul isku xid maata dad soo horfadhisaan saad leedahay jeegaan ma doonayno naadad kugu dhaada naadad kugu dhaada aldriyo jeegaan waxa la yidhaha ma jirto waan ka soo horjeedaa haddaan ahay anigu haddaan ahay ilyaas egas burco jeegaan wax la yidhaha ma jirto naclad a ku dhacdo da jeegaanta naclad a ku dhacdo jeegaanta anigu jeegaan ma aaminsani anigu ilyaas egas burcoaan ahay anigu waxaan jeclahay dalkaygoo mida dadkaygoo siman somaliland cadaaladaan jeclaysaa oo cadaalad iyo kala dambeyn ka jirto qof kasta xaqiisa dodhacsanayaan jeclaysaa anigu jeegaan lan grand lan waxaan yaryarada wareegiya saaxib ma rabo koofiyad aan ka xidhaano gab aan ka dhaha gab gab aan ka dhahano gab gab awel maxay dhaheen maxay dhaheen awel arrin camalku markay yaabaan abow gab aan ka dhaha abow gab aan ka dhaha bay dhahen moogti waraabay saamayaad balkaalay cabdiyow cabdi cabdi shakuurow arka marada qabo labadeena bal keena jarar weeg labadeena keena jarar weeg balka marada qabo ilaahay baan kugu dheeriyay balka marada qabo arka marada qabo sidiina deem ka dhaha bowe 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 anaga carabane bowe carabaneno buraystii carata ceebeys dadka istus abowe jareer baad ku caayaysaa dadka istus saaxib futada saaxib kadaa kamarada kadaa saaxib futada kamarada wejigaaga dadka tusaaxib wejigaaga tusaaxib de jareer baad ku caayaysee dadka wejigaaga tus dadku deeno deeno garqaadaane itustee saaxib wejigaaga maynan baad mee nin rag ahaynaba buran lahayn dee hakaad futada kamarada eelgu qabanaysa anigu saat anu mageybanahay baa la kuu warna cadal kugu dhacdee noogu qaba wejigaaga kamarada kalabiyo kala kuraa war dadka wejiga ugu qabo futel iyo futel kula de makruudka ee dadka dee soora fadhiisanaya maanta waa ku ceebeenaya hortaad weg teeg dameer dameer kula hortasaad weg teeg balbismaageeg galeeskaageeg na allaahu iskaaliy na allaahu iska dhali ee ku yeeg sadi caysha iyo caysha iyo caysha tag tag wariya tag maaragte maaragte
ساسان طبعا هو دبي دين بهدلا صاحب ام يا سكس برو صاحب نين فانا لاي صاحب نين فانا ولا انديرا الى هي لانديرا كدي كمان صاحب يا بشوغا بشوغا اقف اقف بل مو اقف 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 ها بش ما هي يا ركود دي بش ما هي رد ويا طول يا سكه يا قرن ها كود دي رد ويا طول اقف اقف واحد اقف اقف واحد اوكي وين السلام يا بقر تيو اديات بالي سلام يا على سود يو سفر بانجليا دلك ترن كان دي بقول نقول يا على سود يو وان لوف والله بقر تيو ادي سلام يا ان دد كان اذن عاي دد كور كينا دد كور كينا كاغي قا سادو تي عاي سادو تي عاي نور تو من رغا هاي بيد شوري الى اني هلكا همت ادي حنول لا يدن رغا يولا عاي سادو تي ابوي عاي والله وبالله تلا وكن حيلك وحن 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 كوغو دغي وي ان كوغو جري وي بلوغنا دي كوما سارن واي اردايدا اردايدا تاهي انا كو باهن وحبان كو ديغا معلم بان كو هاي انا كو بان صح انا كو بان لايك تا كوميتيغا شير كا دوسدا واس اون درو بان والله بقرتي والله والله بقرتي يا ابو اسلام يا مالف يا صح نبد قريب ابا كو سلام يا ابو وان كي وين عبد غني حاج اكتوبر ابو وان اد يا بدا كو سلام يا سلطان وان كلا سؤال ليا ان شاء الله بالله كريم سود دعي سلطان ان ورساسين وانا ساسين وانا ساسرات وروب لامي والله بقرتي يو ابا اسلام يا دسكلادا meel kasta aad joogtiin in salaada oo waxa la idinku wareeriyay daarad waxa idinku wareeriyay madaxweynahoodan yare shaariba waaweyn la weey kuwan filmaanta imiga indiga matale bootis kale la ool muwa taymal tiger taymal tiger baan shaariba la baxaan gabiga shaariba ay misan yiin diin shaariba ay misan yiin siyaad barna waxa shaariba waaweyn aad debal garbu aha kanagu amu shaariba waaweyn niyo reer ka marayaa oo ka shiki wallahi farba gudan far farba gudan far marayaan farba gudan مخروض كودي ugu weynana waa kii ragay dumarka way simayeen asiya barre aan ka dagaalamay aan jihada galeen qoriga galay ilaahay bin ku dhaariyay dagaalkii bedel horta ma lamid aha dagaalkii bedel ee mulo mid hayn nin aayadii quraanka ilaahay dana saxay oo ragay dumarka way simayeen ragii la dagaalamay jannada horta ma galeen ragii la dagaalamay ninkii culimada laayay jannada galayaan di ilaahu naxariiso ilaahu naxariisada rayaasha ilaahu ragii ku dhintay dawna xarsanka dagaalka dagaalkaas dagaalkii bidaro kulwaa dagaalkii bidaro aan bidaro kulwaa marka kulay kana uu soo wataa walmaan yar ragu deys guursadaan in afarmaad iyo balantina waxa weeye madaxweynaha muuse biixi abdi weyn oo taageerno ana ismucaaradno mucaaradku wuu jiraa amba mucaarad bana wadani baan taageeraa laakiin madaxweynaha aflagaadada iyo cayda inuu ka deyno weynan weynan garabka banaade madaxweynaha weynan kor u kicina لوف مسبيحي عبدي نينكي ديدال مسبيحي عبدي يو دبالا غير مارخ دبالا غير فرسي قري يلوم مرقع عقاد قبانا يسا إركا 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 صاحب قوة إركا لو كم باك دي بوصل نقو صاحب دل كان مسبيحي باد دكتر إياه مسبيحي مدهوينكا أما ديد أما ييل أما قرح هذا يكون طالع صاحب وان لوف